shirkan oo maalmihii la soo dhaafay ka soconaya magaalada Dhuusamareeb isla markaana ay isugu yimaadeen haweenka xilalka doonaya kuwa soo qabtay iyo sidoo kale kuwa dhiirigelin ugu yimid ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna ahaa dhiirigelinta haweenka doonaya in ay ka qayb galaan siyaasadda galmudug, gaar ahaan xildhibaanada cusub ee soo socda kuwa oo xiliddooda hadda lagu howlan yahay. Haweenka ayaa waxa ay kulamo la yeesheen intii shirku uu soconayay wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga farsamada maamul u samaynta galmudug, iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug. Kulanka ayaa gabagabadiisa maanta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii muddada shirkan uu u socday. Haweenka halkan fadhiya waa haweenkii musharaxiinta u ahaa baarlamaanka labaad ee galmudug ee dhismaya, haddii ilaahay yiraahdo. Aan rajaynayno si qurux badan inuu noogu dhismo maamulkani oo ummaddu raalli ka wada tahay. Waxaan maanta idin ku yeernay odayaasheenni guurtida, ugaasyadeennii iyo suldaamadeennii iyo boqoradeennii waadaatiin oo idinka codsanaynaa annagoo a gabdhihiinnii shalayna xilalka hayay maantana u tartamaya. Codsiganaga iyo baahidanada inaad wax ka qaban doontaanna oo waa u malaynayaa, marna waa baryo, marna waa idinku canaananaynaa, marna maxay ahaytay si hoosan wax isugu sheegaynaa. Marka waxaan rabaa inaa maxay ahaytay arrintaas aan la dhayalsan, laga dhigin wax fudud iyo wax la yska yiri. Waxa weeye gabdho waa hal mid. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in gabdhaha xuquuqdooda aad u ogolaataan. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, wiil waxbartayna waa shaqsi waxbartay. Marka gabadhii wiilku saasay u kala dheerihin. Odayaasha dhaqanka oo gabagabada shirka ka soo qayb galay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in haweenka loo ogolaan doono doorkooda, ayna ka soo muuqan doonaan siyaasadda, gaar ahaan xildhibaanada cusub ee lasoo xulayo dhowaan. Waa kan mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo shirka maanta gabagabadiisa ka soo qayb galay. Waxaanu idin leenahay annaga dumarka Soomaaliyeed xurmo aad u ballaaran baanu hayna, xurmo aad u ballaaran waan idin roonaan doonaa. Waanu ognahay oo ragga ragga waad ka laab xarantihiin ama soomaalinimada waad uga dhowdihiin. Waxaan idinku guubaabinaynaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, galmudug ha noqoto iyo mida baalki Soomaaliya ha noqotee, ka qayb qaata. Haddaad isku duubnaataanna wax badan baad naftiina la tari doontaan, ummadda Soomaaliyeedna la tari doontaan. Marka inaad ka guurtaan hanaanka qabiilku idan ragaadiyay iyo waxyaabaha dib u dhaca danihiina aad qabsataan, annagoo ka aabayaal ahaan insha allahu qaadir koontada aad leedihiin waan ku dadaali doonaa. Waxa weeye inaad soo kobcdaan oo wax ka badan heshaanna waa idinkula shaqayn doonaa insha allahu qaadir. Inaanu idinka dillo qalbiga ma rabno, si aan macaanay inaan idinla hadalla ma doonayno. Waxa weeye sidiinana bulshada inta wax garanaysaa waxa aad tihiinba yaqaanaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.